weli istaraatiijiyadii kalimaan gelin iiraan marka israa'iil markaan fahmayno iyadna waxay leedahay mucaadalo siyaasi ah taariikhiya oo diini ah sida israa'iil sida iiraan laakiin way kala duwan yihiin matal haddaan qaadana siyaasadda iiraan israa'iil labay u kala bixi maxaa u kala bixi juqraafiyo iyo waaqic juqraafigu muxuu noogu bixi dhul iyo bashar soo maha eeg maxaan ka helay 1,646,000 oo kilomitr wey dhulka iiraan dhulka israa'iil ay falastiin ka qabsatay iminka israa'iil loo yaqaano waa ma taqaana waa 22,000 oo kilomitr soo wareeg iyaa ka weyn taqaana Djibouti waa 23,000 oo kilomitr soo wareeg tani waa 22,000 oo kilomitr soo wareeg dhulka dhan ay qabsatay iminka ay haysato dhulkaasi wuxuu leeyahay khasaa'is israa'iil u gaara baashaas waa muhiim kow waxa uu leeyahay dhulkaasi uu fidi karaa maaha intaa dhulkaasi maxaan ka hayni uu fidi karaa walidaalika waxaa loo yaqaanaa israa'iil dowladda sida shaaga ah way fidaa shaaga oo la fidin karo labo waxaa la dhahdaa dhulkaasi uu soo noqon karaa haddana uu fidmi maxaa dhacaya uu soo noqon karaa inkimaash baa ku dhici karaya saddex waxaa dhahdaa dhulkaasi uu isbedeli karaa xuduudaasi taqayur oo ku dhici karaa maya dhulka waa la waayi karaaba suurtagal israa'iil dhahda dhulka adu meel iska tag marka khasaa'ista ay leedahay waa sida dadka israa'iil degan yuhuudda iyo iskuuda iyo waxoo dhan la sugayo waa 10 milyan waa 10 milyan oo qof waa tirakoobkii 2025 sideed milyan baa laakiin waa 10 milyan baa la sheegay 2 milyan waa carab waa 21% carabtu 2050 waxay noqonayaan carabtu 50% israa'iiliyan waxay noqonayaan iminka 80% waxay noqonayaan 50 soo waxa garatay ma